ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed dadka qurba joogta ah oo ayagu taageerada laga filaayo qaybta ugu muhiimsan inay ka qaataan oo ay hal dollar ku taageeraan xoreynta dalka iyo dadkii meelihii nolosha ay shalay ka bilaabatay noloshooda qurba joogtu in maanta xoog lagu haysto la xoreynayo maxay fursadan adoo ka faa'iideysanaya xawada u maraysaa iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aad baad u mahadsantahay su'aalo fursada aad siisay waxaa ku waa waqtiga uu waa qiyaasaya waxaan rabaa aniga oo magaca qurba joogta Soomaaliyeed ku hadlaya gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku hadlaya fursadan ugu faa'iideysanayo maanta waa maalin muhiim ah qurba joogta waxaan leeyahay waxay rabaan in dalkan uu xoroobo sida dalalka ay ku nool yihiin uu noqdo si ay taa loo gaaro waxaa looga baahan yahay oo laga maarmaan ah in ay waxdee runtii goobta ma joogaan oo hadda qoriga ma qaadiyaane bedelkiisii qoriga bedelkiisii inay keenaan oo dalkaada dollar ku xoray fikirka ah inay qaataan contribution ay keenaan waxaan aaminsan in qurbi joogta haday contribute gareeyaan oo jaaliid jaaliid ay u ururiyaan lacag ay ku garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay keeni karaan dhaqaale fara badan oo aan shisheeye ugu baarami karno marka waxaan ku dhiirigelinaa ama ku boorinaa ama ugu baaqayaa dhammaan jaaliidaha dibadda ka jira guddoomiyaashooda inay shirar qabtaan ay ku sameynayaan dhaqaale ururin ballanqaadka madaxweynahaba uu ugu tagay kal hore oo ballanqaadka madaxweynahaba kal hore ugu tagay inay fuliyaan ballanqaadka madaxweynaha ay ballanqaadeen inay fuliyaan oo ay kacaan oo haddii Ilaahay ku rooyo ay sameeyaan sanduuq ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu magac daraan oo contribution ah halkaas lacagtaas iyadaana ay noqoto lacag taakuleyn oo ciidanka lagu taakuleyn waa kow taas waa midaas shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee meel u jooga gobollada iyo caasimada ku noolna waxaan dhihi lahaa contribution ha sameeyaan macal ganacsatadooda contribution dhaqaale ha la sameeyo waxaa kaloo dhihi lahaa waa in degmo kasta iyo mataqaanaa gobol kasta waa in laga kacaa waa in mudaharaadyo la sameeyo barnaambaxyo ah caasima lagu taageerayo dagaalka lagu taageerayo oo dowladda lagu garab siinayo gobollada dagaaladu ay ka socdaan aan lagu fiirsanin oo lagu garab istaago oo maarta shacabka Soomaaliyeed ay soo baxaan oo gobolka Banaadir u horeeyo oo lagu taageerayo dagaalka ay dowladda ku jirto iyo ka saarista laga saaraayo khawaariijta qaranka Soomaaliyeed.